maxaaga allah barakeeyo labadeenagacmoodba allaha barakeeyo maxayee la adaabii la diyaariy soomaa teeda kale fanaanada waaba ku soo baxday quruxa ku noqotay way ku soo saartee mahadsanid ficeegeeba noqotay ka warantay aniga ma lihi laakiin hooyadaa iska leh hooyadaya aha hooyadaa fanaanadeeda ma isiisana duruug ha maxaa dhibeen aniga fanaanadeeda way ka weyntahay soomaa marka ma gishan kartid waayaha laakiin gurigeeda amar la'aanteeda soo galay haddana fanaanadeeda sii gashtay ceeb soo ma ahan wax yar horta waa laga xishoodaa waxaas camalayahay ha cabsanin waxyaabaas ma dhacayaan ahdeertaan baastaan diyaariyey hey masoo fiirinayna furaan aragne carafteeda baahi igu qabatay abateedka hadsoo bax miiska toos kugu sii furmaya abateedka waqtigaan loo minin abel yaa imaaday maahan hooyaday macnaha dabcan ma ahan marka yuu noqon karayaa boe hooyaday waaye yaa duruug hadda maxaan sameeyaa yaa badnaa nalka gudaha wuu shidan yahay maaqaan laakiin duruug ukaadukaadi xaalaa helayaa wax yar isug yaqaaniinaan sii jooga ma ahan hooyada qaybta dambey ka soo geli haddii rabto furaha waa kanaa waa wataa qabow zaa'ida ay haayo albaabka furahaba ka taagan wuu ii furmi la duruug wiilkayga gudaha haddii aad ku jirtid hooyadaa macaanaa bannaanka taagan albaabka fur waxaan dhahaa anii aasi asxaab ahaana cunto wada cunayne intaas leewa maya waxay leedahay naagta markaas saa u baxay gurigayga imaaday haddana fanaanadeedaa sii wataa taasaaba iiga sii daran ma ahana wax walbahooyade waaye maxaa samaynaynaa ukaadi ukaadi xoogaa xalaan hela maskaxdaaba shaqeyla ukaadi duruug xoogaa bahdilaad waa igan raal naqo adiga dhanka beerta ka bax dhaqso yaa yaah ma aha yaaq dhaqso kuwan qabso gisho isfudley qabuyo ku geli soco soco duruug soco soco aha gisho gisho dhib badanaa cunugan maxaa ku dhacayn albaabka iga fur la'yahay wiilkayga amay wax soo gaareen le hooyo waxaa waaye xoogaa codka muusiga dheeraa qolkaana ku jiray marka waa maqli waaye waa soo socdaa laakiin haddaa ku imaanaa aboo aboo wiilkayga qaboobaaba ii dili lahaaye albaabka furuhu ka taagaya laakiin waan iska soo furi waaye ka waran wiilkayga maaqaana laakiin aad maxaa kuugu dhacay run ahaanti adiga ayaan kuu cabsaday maxaa kuugu dhacay wiilkayga may may hooyo macnaha qolkaygan ku jiray muusigaana xoogaa dheeraa sidaan kuu sheegay igaran laqo waa maqli waa marka wiilkayga qabow ayaaba idin lahaa caawo nasiib wanaag laakiin dab ayaa sii shiday waan ka helay anigana cuntaan diyaarinaya hooyo macan duruug khayr soo ma jiro martimaa kuu soo socota wiilkayga maya hooyo macan laakiin xoogaa cuntaan iska sameyno waa iiga dhegtay leh wax kale ma jiro beelo khatar waay waan ka helay aniga waa dadaashay wiilkayga adigaha hooy saas waa ha videoyaala aan youtube ka daawada hooyo macan moogtahay sa darteed cuntada saasaan ku keenaa qaabkeeda ku sameeyay run ahaanti waa dadaashay haye maxaa sugaysaa soo fadhiiso waa isla cashaynaynaa
وهي هي هاي معنا هذه سستة هاي أم كل وقت يعني وحبيت وادا ما استرتي لكن محصل ما متبنك سيسا قان تدي وحلو قجراي ها هاي معنا وسوي له رنتاوي هاي قروح عاو ميمانا بنانك جوغا دي سي ان محايس بدلين ايشك محدا والله ويلكي قوان سو جوغا واي بنانك داد كاردن روماتيك اي ودا سمينا اين اني قنو واد اوكتا قلبك اي اي حانونا ايو محايا لاو اي اي سو قار مارك وان اسكا سو نقضي قروغا ايقان اسو حيس انا انت جوكو قاطا ايان ربا وحكا لما ها واي محكمة وحكا دعميشي كرتا هاي والله وحان كوشيق ميشا مبيا لسو ما اها محكمة ده وحبك ما دعين وحول بعادي أي هاين إيه وحول ما دعين محكمة ده ويل كيجا أنا جفورين مربين ديار أي نوع هن أيان دريمة أنا محكمة ده لحد هذا بحان كده فورين أم بهني ها وانك فهم هاي أبي رئيس محوها مرك أباه محو كلا ودي كرا إستجا وحرو مركو أنا جا فورو كدب إن أود بالدجو لكن بحكو قتالا قرشي زودن وافهمي وانك أرسنا حري لالي أنا وحدا بالكدب أيان دب إسكو قصان نقولنا وانك أرسنا وان ولا يا حرير كين ما فرق شناي سيدا جعشين سمستا خاصة هاي أديك سيدا ربطو أتك فرح سمستا ويل كيجا أنت جعلا محل فرد ذا دقصة عشان ويل كيجا ويا هاي أي تيار ويا